حليم محمد حانشي وحاي كم تهيدد برك عيالة وكنو الكام كفي لواجد مقالة مقدشو وحاي لتعالي سا بيكا بضان انت كران كيذا ووصو باي روب ساعده لصو دافي بيه ديگاي جددك ايقوبها اي ديگين هنددك برك عياشا واي ايقو كمدهين وحاينا حليغان اي كشيكي نسا سيدو روب اسامي يدي ايو دادك هالكان كلا نول waxaan ka cabanaynaa oo dhibaatadan nagu haya dhibaha biyahan oo mar alaala markay yimaadaan ba darbigan iyo darbiga naga dambeeyo labada darbiba nooga iimaanaya muxayto caruurtina aan kala qaxayno guriyaha ay nagu dumeen raashinkii aan haysano yarkahay muxayto biyo naga qaadeen alxamdulillaah rabbil caalamiin nafuna nooga goyn laakiin dhibaato kale nooma yara alxamdulillaah rabbil caalamiin idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad naga gaarsiisaan cabashadanadaas inaad gudbisaan oo weliba haddii naloo qaban karo wax maxay tabaruca naloo qabto sidoo kale waxaa jira qoysas kale oo danyar ah uu roobku geystay dhibaato muuqata waxaana ay ka cabanayaan dhibka u geysteen biyaha roobka kuwaas oo xilligan buux dhaafiyey gurihii ay deganaayeen anaga biyaha dhibaanku qabnaa oo zaa'id ah xilliga oo roobkaas imaado dhibka weyn intaas naga soo galooyaa biyaha dhibka intaynoo imaanooyaa intay soo dardaraa intay soo galayaa anagan dhibaanku qabnaa oo zaa'id ah magaaga iishi isaamaale ere ma aragna alxamdulilahi de ilaahay sheeniya ma aragna halay ma aragna biin galay ma aragna lan oo amoole oo masaakiin haw meel anan bahawnan lahayna ma aragna ilaahay mahadi shurayay hariir ma aragna walnisho oo mujuluga halay intii aan la kufa ma aragna bi daad oo dhaha galeyno ma aragna ya ilaahay gadari ma aragna ilaahay mahadleh intii ma aragna nin gargaaro ma aragna gargaar ilaahay la kufada nin gargaaro kaam filo waajidan ku noolahay biyaha day bilaabaan roobabka habeenkii ma hooyano ilmaha iyo waayelada waa lagala qaxaa gurigu waa igu soo dumay wixii yaraa raashinka aan haystay wuu iga qoymay ma aqaan meelaan aadana ma kasaayay guriguna wuu igu dunsan yahay habeen kastana lama hoydo roobkaas hadoo imaada dhibaato waxaan ku qabnaa roobkaas in xalna nooga yeelana waa rabnaa oona naga xirar biyahaas biyo dulaal nooga soo gala waaye oo fatahaada ilaahay noo keena ilaahay wax noogama dilin alxamdulillah waa fiicannahay laakiin dhibaato kale waa ku qabnaa laba habeen oo roobabkan ay jireen sidii aan usoo taagnaa aan u taagana oo habeen hooyad lahayn saasaa xaaladeena ay tahay halkan waa kaamka filo waajid oo ay degan yihiin boqolaal shacab ah oo aada u nugul dhanka nolosha waxaa saameyn baan u geystay roobkii xalay ka da-ay magaalada caasimadda ay muqdisho kaas oo guryahoodii dudumiyey islamarkaana biyo ka buuxiyey waxay dowladda soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee dadka caawiya ka dalbadeen in ay la soo gaaraan gurmad deg deg ah islamarkaana xal waara sidii loogu heli lahaa biyahan dhibaateeyey xilli walba oo roobku yimaado safiya cismaan cabdulle shabeelle tv muqdisho